بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسر دوادة حلقة تضبات برنامج كي لستان كالسوني دا نفتا أما كر أقادس تكالسوني دا نفتا وحان مانتي إسلوة داقي دونا إن شاء الله تعالى حديث آد يا آد أقيم بضن آد يا آد أم عنوين نقبر روجين يه وحا آن هاي سنه آن قيمها نعمة إلهي أو نسيين ندرين سين يه وحو يري النبي أنه عليه الصلاة والسلام إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه ممن فضل عليه. أن سيدا أن سو شغني كالسوني الدرهدو وحي كردالتا قفكي أو وحتبايا أما الدريميا إني وحكم قنيهين ها هادين حق عافماتك ها هادين حق قورك ها هادين حق مارك تعرورتا ها هادين حق تركيسا ها هادين حق مارك تي أن دقالها ها هادن بلشادة نحدة دا قفك او وحتبايا وح إناي كم قنيهين درانسان ايا كالسوني درادة ايا والوالك اي كارداشان سيدو كالا ديباتوين هرو سومري او انتاسي وحي لامي دا كوسابسان ايا كالسوني درادو كارلاتا انتا بدن حديث كان مركي آن فهن معنيسا آن روحنو وحا نو عدانيسا انان هايسانو نعموين فريه كبطي ee aan kala go' lahayn ee dad fara badani aysan haysan nabigeena suuban calayhi salaatu wa salaam xadiidkan bukhari iyo muslimka wuxuu ku leeyahay qof adinka idin kamid ah hadii uu arko oo eego qof asaga ka sareeya laga sare mariyo xagga hantida ama xagga abuurka waxa weeye aan ha eego dadka asaguna uu ka sareeyo dadka asaga ka hooseeya حق هانتدا حق أبوركا حق قروحدا حق عافماتكا حق نقالها حق أولادا حق مارتي قوركا حق لنعي فرابدا دادك أساكا هوسيها أغو مركي أديقو أعرق تتقف كاسا رأي كا هانتب بدن كا عافمات بدن كا قروح بدن كا ترفيعا حبنا كا مغان هايستا أولاد ديسو كافي عيهين أقوان تيسو كافي عانتهي أن noloshiisu ka fiican tahay qoyskiisu ka fiican yahay iyo xagga family-ga suu as guurkiisu uu yaani ka fiican yahay markii aad aragtid adiguna dhinaca kale waxa eegta inta ka hooseysa oo dhinac walba kaaga hooseysa ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaaya kale nabigu wuxuu ku daray sallallahu calayhi wasalaam unduru ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum فإنه أجدر ألا تزدر نعمة الله عليكم وروحات فيرسان أو أكتان دتك إذن كإذن كهوسيا دتك إذن كسرعيها أجننا تاس أي وحى حقيقة كتهي أو كان يسا إن نعمة إلهي سبحانه وتعالى أو إذن سيي إن أدنى يسن إن أدنى الليدن إن أدنى حقرن إن أدنى يريسن أي كان يسا مركا قفك مؤمن كأه ما دام إلهي سبحانه وتعالى النعموين فربضان أوسيي وإنو أغادا وحو هايستا مدى كلا أدقو بعقلقا أوشيك غفك آد إيجيسيد أو آد أركيسيد لفتيجيسا داد أيا كاسي سرية غفك استوى دادا كسرية غفك استوى دادا لين عقفي عان مركا أدقونا دادك أكفي عان تهي بالهورتو أغو مركاس كوربادا إيا والوالكا إيا كالسوني دارادا إيا عوليسكو ويكو دينيان وحاد اسكو بدلايسا قف شكريا إلهي كم مهديا وحو هايستها اوك وحا ماركتاي كم مقان اوك ايان نغونايسا حديث كان مركي علماء دا إسلامكو اي شرحيان او اي كهر ليان او اي شيغان يعني معنيه سفافاهيان وحا إلهيهين قف كم مومن كاهي هدي او ارك قف او وحدار لن عيربتو نغطا نقالي هاتو أبورك هن نغطا لن عيادك لهن نغطا وانو ايغاه asagana dadka ka hooseeya oo dhinacyadaas oo dhan oga hooseeya markaas waxa iimaanaya inuu ku shukriyo nicmada ilaahay markaas waxa ilaahay in xadiidkan waxa ku sugan maslaxatu diinina wad dunyana
وعقولنا وأبداننا وراحة قلوبنا، فجزاه الله عن نصيحته أفضل ما جازى به النبي. أن وحي علماء الإسلام كلها حديث كان وحا كسوغا مصلحتنا إيا دانتنا دينتا دانتنا إيا مصلحتنا الدنيا دانتا إيا مصلحتنا عقلنا أن شركنا قلوبتنا راحدة ودا أيا كسوغا حديث كان قفكي دادمي أو فهمو كرنقمة قلبي سار راحي سانايا وحا كسوغا وح دينتنا دان أوا وح الدنيا دان أوا وح جركنا دان أوا wax ma aragtay aan aqligeena dan u aya ku sugan ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ka abaal mariyay leeyeen talada iyo waanada iyo nasiixada nabigeena uu nasiiyay calayhi salaatu wa salaam. Ilaahay inta uu nabi ka abaal mariyo aan abaal mar kan ugu sareeya Allah siiyo ay leeyeen. Sidoo kale Imaam Ibn Jarir at-Tabari iyo culimo kale waxay leeyeen xadiithkan: هذا حديث جامع لأنواع الخير، لأنواع من الخير. وحديث كل منا يه وحيال فربضاً أو خيرات محايا لقفك مؤمن كاهي مركي أو أركه قفك سرعي أساق حق الدنيا ده نفتي سوحي دلبايسا انتو كلا أي دلبايسا قفك قفك بني آدم كاه مركو أركه الدنيا أهان قفك سرعي أساقنا أرنتاس أي نفتي سرعي نيسا وحا أو هايستون نعمدانا waa uu yareysanaya wuxuu ku dadaalaya inuu kororsado oo waxaas uu haleelo si uu qofka uga daba tago ama uu u dhawaado sida dadka intooda badan ka dhacdana waa sidaas. Laakiin hadii uu feeriyo dadka asaga ka hooseeya oo waxa weeye nicmada uu haysta aan haysan, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato jirka, ha ahaato dhaqaalaha, ha ahaato awlaada, ha ahaato guurka, asagana dadka ka hooseeya markii uu arko waxa u soo baxaya oo arkaya oo ogaanaya nicmada uu haysto, markaas uu ku shukrinaya oo tawaaducaya oo khayrki sameynaya. Marka waxa u fiican qofka muuminka markastaba dadka asaga ka sareeyo ahlu adduunyada isku faana inuusan ku dhaxmilmin si uusan ugu noolaan kurbo iyo walwal iyo dhibaato uusan ugu noolaan. Marka qofka muuminka sidaas la rabaa nicmada uu haysto inuu arko. Laakiin dhanka kale xadiidka sharciisa culimadu markay ka hadlayaan, qofku hadii uu fiiriyo dhinaca diinta dadka ka sareeya waxa weeye waa waxa laga rabo oo dadka xagga aqoonta iyo diinta ka sareeya inaa fiirisid cibaadada, waxbarashada diinta, dadaalka dadka ka sareeya, kuwaas hadaa fiirisid waad ku daysanaysaa, adiguna cibaadadii ku dadaalaysaa, barashadii diinta ku dadaalaysaa, nafta la dagaalankeeda ku dadaalaysaa, akhlaaqda xuxumad suulinteeda ku dadaalaysa, dhaqanka wanaagsan soo jiidashadiisa ku dadaalaysa, markaas ayaa meel sare ayaa gaareysa. Marka waliga ogow nicmada aad haysatid haddaadan arkin waxaad ogaanaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qofku jisaaray aad noqonaysid min intaas oo badan dadana ay ka leetaan. Ogow waxaan soo qaadanayaa qiso yar. Maalin maalmaha kamid ayaan waxaan arkay maamo oo waayeela oo ka cabanaysa oo ooyeysa kana cabanaysa ilmaheeda oo leh ilmahaygu quraankan bartaa, haddaan iraahdo quraanka ii meeriya ama iga caawiya barashadiisa ima meeriyaan waxayna leeyihiin u kaada hooyo waa kuu soo jeesanaynaa, marka ima caawiyaanay tiri ilmihiyay u ooyeysa qalbiga iyadoo wax ugu haysa. Su'aal ayaan weydiiyey, waxaan ku yiri maamo ilmahaaga qayb miyaa xabsi ku jira waa oo dembiye inta galan xabsi kaaga jira? Waxay tiri maya. Ilmahaaga qayb miya sariir saaran iyagoo waaweyn oo aad saxarada iyo kaadida ka qaada? Waxay tirmaya. Ilmahaaga qayb ka mida miya adiga ku dila? Waxay tirmaya. Waxaan ku iri ma ogtahay dadka adiga wax kula barto maamooyinka adiga facaaga ah in qayb ka mida ilmahoodu hadday la hadlaan ayba awood u sheeganayaan oo markay koraan ayadii hadday rabaan cunaha qabanayaan? Ma ogtahay qayb ka mida in ilmahoodii xabsiya ay ku jiraan oo maalin kasta halkaas ay u aadayaan? Ma ogtahay ilmahooda qayb ka mid ahi in ay maaragtay ay sariir saaran yihiin iyagoo waaweyn ee ay saxarada ka qaadayaan? Marka hadday isku filnaadeen ee ayagu ay socdaan, waxa Allah kaa rabaa inaad u ducaysid oo qalbiga kaga faraxdid oo in Ilaahay uu kuu soo hanuuniyo oo inta kaa dhiman uu maaragtay kugu dhammaystiro ayaa la rabaahe inaa ooydidu ayagii qalbiga ku qabatid ama aa habaartid
lagama doonayo u fiirso marka qof kastaba qofaa ka sii liita maxaa yeele qofka ilmihiisa xoogaa le ka cabanayo le saaniya saaniya way ugu dhaga adag yihiin wuxuu ha fiiriyo kan ilmihiisii dembiyada inta galeen ama la nabayba oo ay dembiyo aysan gelin lagu nabay xabsiyada ay yaalaan kan ilmihiisii sariiraha ay saaran yihiin kan ilmihiisii ay la dagaalamayaan ama ayaa gacanta u qaadayaan marka intaasoo qof ayaa kaa liidata nicmada aa haysato si aadan u xaqirin dadka kaa hooseeya fiiri markaas ilaahay subxaanahu watacaala waa ku shukrinaysaa mar haddaa ilaahay ku shukrisidna ilaahay waxa uu ku siiyey ayaa dareemaysaa waxa kaa maqanna waa uu ku siinayaa subxaanahu watacaalaa waxaa kaloo culummada muxadisiinta culummada islaamku leeyahay xadiidkan hada alxadiidu jaamicun limacaani alkhayr xadiidkan wuxuu kulminayaa macaanidii iyo macnayaasha khayrka ayuu kulminayaa maxaa yeele qofku haddii uu arko qof asaga ka sarreeya xagga diinta iyo waxbarashada waa uu ku dadaalayaa waa uu ku daysanayaa markaas ayaa naftiisu waxay ku dadaalaysaa inay qofka ka daba tagto markaas taasna waxaa ka dhalanaya inuu u dhowaado alleh subxaanahu watacaala oo mar kastaba dhowaashaha alleh uu soo kororsado maadaama uu khayrkii iyo waddadii xaqa ahayd ku dadaalayo dadkaas ka sarreeya xagga cibaadada iyo diinta uu ka daba tag leeyahay wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun weeye waa meesha la rabo in lagu tartamo dhanka kalena qofku haddii uu arko asaga noloshiisu say tahay uu fiiriyo dadka ka nolol hooseeya dadka ka liita dadka ka xaalad liita dadka ka caafimaad yar waxa weeye wuxuu noqonayaa qof oo nicmadii ilaahay subxaanahu watacaala dareemay waxa ilaahay uu siiyey in ilaahay uu siiyey nicmo aan kala go' lahayn farihii ka badatay ee soo gaartay ee dad fara badan aysan haysan asagoo asagu wuxuu ku muta aysan jirin asagoo ilaahay aan saaxiib gooniya la noqon aan abaal gooniya gelin asagoo ilaahay si gooniya uga codsan in ilaahay intaas oo gooniya oo intaasoo nicmoon kala go' lahayn uu siiyey ayuu ogaanayaa markaasuu ku shukrinayaa wuxuuna majeersanayaa xaaladda uu ku jiro koruuna u soconaya markaa ilaahay haddana dhankaas oga dhowaanaya sidoo kale xadiidka culummada islaamku waxay leeyihiin xadiidka cajiibka hadda soo qaadanay fii hada alxadiidi dawaau daa xadiidkan waxaa ku sugan cudurka daawadiisa cudurka daawadiisa muxuu yahay cudurkaasi waxay leeyihin maxaa yeele qofka bini aadamka ahi markii uu eego qof ka sarreeya oo adduunyada iyo dhaqaalaha iyo abuurka iyo awlaadda iyo ka sarreeya wuxuu waxa weeye aamin kama noqonayo in naftiisu xasad uu galo marka haddii laakiin uu fiiriyo dadka isaga ka hooseeya wuxuu noqonayaa qof shaakira ilaahay ku shukriya nicmada uu haysta og kor ayuu u soconayaa marka cudurkii marka xasadka ahaa ee ku soo geli lahaa ee qalbigaaga fasahadi lahaa ilaahay kaa qari lahaa waxa uu ku siiyey adiga ilaahay idinkala dhex geli lahaa ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kaa daaweynayo wuxuu ku leeyahay haba fiirin dadkaasi inta kaa hoosayda fiiri markaasuu nabigeennu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam unduruu ilaa man huwa asfala minkum war waxaad eegtaan dadka inka hooseeya walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum dadka idinka sarreeyana ha eeginina fa innahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum taas ayaa ku habboon xaqiiqo ku ah nicmada ilaahay uu idinku shubay oo aan kala go'a lahayn ee ilaahay u leeyahy wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina nicmadiisa ilaahay inuu idinku shubay korkiinna mid muuqata iyo midda qarsoonba nicmadaas inuu qofku ku shukriyo oo ictiraafo oo aqoonsado ee uusa alle ka abaal dhicin ayay taasi ay u keenaysaa haddaba xadiidkan waa xadiidka sidaas iyo sidaas oo weyn waxaa kaloo culummada islaamku leeyahin xadiidkan markay sharxayan xadiid aad iyo aad u macno ballaaran weeye wa fii hada alxadiidi dalaalatun calaa anna xaala akthari alkhalqi huwa alictidaal xadiidkan waxaa ku sugan in macnaha daliil iyo tusaale bini aadamka intiisa badan xaaladiisu inay tahay dhexdhexaad marka qof bini aadamkii ka midihi haddii uu fiiriyo labada dhinac waxa weeye oo maaragtay waxa usoo labada dhinac waxa ka sareeya waxa ka hooseeya labadaba waxa usoo xasilaya xaalad wanaagsan oo waxa weeye mathalanba haddii uu fiiriyo dadka ka sarreeya xagga diinta cibaadada iyo daacada waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dhowaado oo ku daysado dadkaas oo uu ku dadaala imaanaya hadduu ka fiiriyana dhanka dadka ka hooseeya oo masaakiinta oo baahanna waxaa imaanaya in uu shukriyo nicmada uu haysto uu ku shukriyo
sida darted ayaa salafkii saalixiinta ahaa markii ay arkaan qof ahlu adduunya waxay dhihi jireen allahumma innii as'aluka alcaafiyata fi dunyaa waalcuqba ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafimaad adduunyada iyo aakhiraba ayaan ku weydiisanayaa marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna barayaa in maaragtay markastaba qofka ka sarreeya qofka fiiriya xagga cibaadada inuu ilaahay ku daysadaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanayo shaakirna uu noqonayo qof ilaah ku shukriya qof samir badanna uu noqonayo xagga adduunyada dadka ka hooseeya qofkii fiiriya oo markaas aqoonsada nicmadu haystana inuu qof alla ku samray shaakirana uu noqonayo markaasuu nabigeenu xadiid laga warinayo wuxuu leeyahay khaslataani man kaanataa fiihi katabahu allaahu shaakiran shaakiran saabira laba xaaladood qofkii ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo oo maaragtay haysta ilaahay wuxuu ku qoraa oo ka dhigaa qof saabir ah qof shaakir ah ku shukrinaya nicmadiisa kuna samraya wixii ku yimaado culaysya waman lam takuunaa fiihi lam yaktubhu allaahu shaakiran walaa saabira qofkii aan labadaas haysan asaga kaasna ilaahay kama dhigo oo uma qoro qofka saabirka oo samray ajarkiisa iyo qofka shukriya ajarkiisa labadoodu waa kuwa man nadara fii diinihi ilaa man huwa fawqahu faqtadaa bih wanadara fii dunyaahu ilaa man huwa duunahu faxamida allaah calaa maa fadalahu bihi calayh katabahu allaahu shaakiran wa saabira qofkii xagga diintiisa cibaadada taqwada daacada fiiriya qofka ka sarreeya waxa weeye si uu ugu daysado qofkaas ilaahay wuxuu ku qoraa qof shaakir ah oo alla ku shukrinaya oo maaragtay samraya dhanka adduunyadana waxa weeye qofkii fiiriya dadka ka hooseeya ee ilaahay subxaanahu watacaala asaga waxa uu siiyey wax ka hooseeya uu siiyey markaasna alla ku shukriya kaasna shaakir saabirha lagu qoraa marka adduunyadiina wuxuu fiiriyey dadka ka hooseeya markaasuu nicmadu haysta ogaaday aakhiradiina wuxuu fiiriyey dadka ka sarreeya oo ka cibaaday badan iyo daaco iyo taqwo badan iyo waxbarashada fiican markaas ayuu ku dadaalay aakhiradiisa si uu horumariyo markaas qofka ilaahay qof shaakir ah oo shukriya haddana saabir oho samra ayaa alla ku qoraya qofka kale waxa weeye waman nadara fii diinihi ilaa man huwa duunah wanadara fii dunyaahu ilaa man huwa fawqahu faasifa calaa maa faatahu minhu lam yaktubhu allaahu shaakiran walaa saabira waa qofka diintiisa fiiriya dadka ka hooseeya dadka kaa hooseeya aad diintaada fiirinaysaa markaa aragtid inta kaa aqoon yar diinta kaa cibaado yar kaa taqwada badan kaa taqwada yar kaa daacada yar ayaa intaadi iskula weynaanaysa waxaa leedahay qof iga fiican oo iga taqwa iga daaco badan maba jiraba adduunyadiina wuxuu fiirinayaa dadka ka hooseeya ka sarreeya oo ka dhaqaalaha badan markaasuu kurboonaya hoo leeyahay aniga wax fiican layma siin qofkaas ilaahay shaakir kama dhigin saabirna kama dhigin ajarkaas weynna waa u agmaray marka diintaada ha fiirin dadka kaa hooseeya diintaada fiiri dadka kaa sarreeya waxaa leeri nin sheekha ayaa hadda ka hor nin ardaygiisa ah wuxuu weydiiyey xaaladaada ka waran see tahay markaasuu yidhi inta iga fiican waa inta iga liidata waa ka fiicana dadkuna waa yidhahaan inta iga hoosayda waa ka fiicanahay marka ninkii ardayga ahaa maadaama uu hadalkaas yidhi wuxuu rabaa sheekhiisu inuu dareensiiyo niyadda sare iyo himmadda sare markaasuu wuxuu ku yidhi waxaad ka fiican tahay abubakaru sidiiq mayuu yidhi ma waxaa ka fiican tahay cumarulfaaruuq maya ma waxaa ka fiican tahay hebel iyo hebel kabacdina a'imadii salafka dad uu weydiiyo culummadii islaamka hebel iyo hebel miyaa ka fiicanta maya yaa ka fiicanta marka wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel dad kaloo masaakiin wuxuu iska sheegay caadi iska ah markaas wuxuu yidhi niyahow haddii aad adduunyadaada diintaada mar aad rabtid inaad hormarisid ha fiirin dadka kula siman iyo kuwa kaa hooseeya diintaada waxaa fiirisaa dadka kaa sarreeya kaa cibaadada badan dadkii waaweynaa si aad ugu daysatid naftaadu ay horumar u samaydo tartan aa u gashid iyadoo tartankaas uusan ahayn yacnii adduunya soo jiidasho iyo istustus iyo uusan ahayn waxaa laga wadaa inaad khayrka dadka kaa wanaagga badan ku daysatid marka aan mar kastaba ku dadaalno in aan sidaas noqono xadiidka marka waxaa ku suganay culimmadu leeyihiin irshaadun lilcabdi ilaa maa yashkuru bihi nicma wax oo maaragtay addoonkan hagitaan wax u keenaya in nicmada ku shukriya ayaa ku sugan haddii uu fiiriyo dadka ka hooseeya xagga adduunyada uu arko mathalanba
qofka xanuunsan ee xanuunka lagu ibtileeyay wuxuu markaas ogaanayaa caafimaadka asagu uu haysto, taasna waxay noqonaysaa inuu ku shukriyo nicmadii uu haystay oo caafimaadka hor la siiyay oo aslu kulli incaam ah, nicmooyinka la siiyo dhan asalkooda. Hadduu fiiriyo dadka xagga abuurkiisu maaragtay nusqaantu ku jirto ama indhala ama dhagala ama afla ama xaalad kale ku jira, asaguna uu intaas ka fiyow yahayna wuxuu dareemayaa ilaahay jirkiisa waxa uu siiyey ee masaa'ibta ka nabadgalay oo uu taasoo kurbada iyo murugta keenta. Haddii uu fiiriyo qofka adduunyada lagu imtixaanay ee adduunyada jamcinaya oo waxa weeye xuquuqdii lagu lahaa aan dhiibayn ee maaragtay maantoo dhan iyada ceyrsanaya, hadduu rabo cibaadadii uga tegayna, qofkaani wuxuu dareemayaa in ilaahay uu ka leexiyey fasaad weyn oo adduunyada uu ku fasaadi lahaa iyo dhibaato xoolihii lagu maaragtay lagu dhex fasahaado. Hadduu fiiriyo qofka mathalanba faqriga lagu imtixaanay ee asagu aan xataa wuxuu cunaa oo fiican aan helayna ama deynta lagu salladayna, haddana wuxuu dareemayaa in ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaladdaas ka badbaadiyey. Haddii uu fiiriyo adduunyadii mathalanba qof oo maaragtay barwaaqo la siiyey, nicmo kaloo weyn la siiyey laakiin aan ku shukrinayn sheeganaya oo cabanayana, wuxuu dareemayaa asagu in ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo badan uu siiyey, haddana uu ilaahay qanaaco iyo kalsooni uu siiyey. Haddii uu fiiriyo dhankiisa dhanka kale diinta xaggeeda dadka ka sarreeya, ka taqwa badan, ka cibaado badan, ka akhlaaq fiican, alla kaga xiranna, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof ka gaabiyey wixii ilaahay ka rabay. Markaas ayuu dhankaas ku dadaalayaa inuu alla ku shukriyo, diintii ku dhaqmo, taqwadii badiyo, toobadkeenka badiyo, nicmadii uu haystay uu dareemo ayuu dareemayaa. Marka aan ku dadaalno in ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu na siiyey aan kaga mahad celinno, barwaaqada aan kala go'a lahayn ilaahay uu na siiyey inaanna kaga sheegan. Maanta haddii qof uu xoogaa fiican oo qadaa ku siiyo, mathalanba qof hadduu ku siiyo $50 ee aad si fiican wax u cuntid oo qadaysid, ee qofkii isagoo ku ogaa adoo qaday wax fiican cunay, aad hadhow uu ku arko adoo sheeganaya oo leh maanta waa qaday waxba ma helin waa iga caddahay adoo dad ugu sheekeynaya, hadduu ku arko qofkii waa niyad jabaya, wuxuu leeyahay war ninkan soo aniga hadda qadada ka bixiyey, soo aniga maanta hagaajiyey, waa maxay qofkan uu leeyahay. Laakiin ka warran ilaahay subxaanahu watacaala oo intaasoo nicmo, malaayiin nicmo oo aan kala go' lahayn oo alla leeyahay ma tiri kartaan noo nicmeeyey, ee markastaba barwaaqadiisa aan dhex gedgadoomayno haddaan saacad kasta ka sheeganayno oo aan cabanayno, waa khatar weeye. Ilaahay inuu naga qaato aa dhici karta. Nicmada ilaahay waxaa lagu xajistaa samir, shukriya lagu xajistaa. Marka qof walbow haddaad rabtid kalsooni inaad heshid, haddaad rabtid walwalku inuu kaa baxo, haddaad rabtid kurbadu inay kaa baxdo, haddaad rabtid kalsooni darradu inay kaa baxdo, horta dadka diinta xaggeeda kaa sarreeya, kaa cibaadada badan, kaa taqwa badan, waxbarashada diinta kaaga fiican fiiri kuna dayso. Haddaad dhanka kalena adduunyada dadka kaa hooseeya, kaa caafimaad yar, kaa qurux yar, kaa owlaad yar, ama owlaaddoodu kasii dhiban yihiin, ama maaragtay family problemka dhibaatada adiga ku haysata mid ka daran ay haysato, dhan kastaba dadka kaa hooseeya fiiri, markaas ayaad alla ku shukrinaysaa, markaasaad ogaanaysaa nicmada aa haysatid weynankeeda. Casharkeena intaasan kusoo koobaynaa, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.